kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka barnaamijkan waxa marti igu ayaan kaaba Ahmed Aydiid waa abwaanad suugaan farabadan leh ayaan kusoo dhawaa barnaamijka aad baan maasantahay Cabdisalaan Hadhadi waan ku faraxsanahay maanta inaad wareysanayso barnaamijkaaga qayb ka ahay adiguna kusoo dhawaa Minnesota ayaan kaaba ma marka dhalatay ba horta lagu bixiyay mise mar dambe kaabada lagu daray mar dambe kaabada lagu daray way maxaa marka ayaa ku bixiyay magaca kaaba wuxuu igu baxay waxa jirtay mar anoo yar oo iskuulka dhiganaya buug qoray dugsiga hoose dhaxanaha marka kadibna buuggii waxaan u bixiyay kaabaha ardayga isla markii anoo dugsiga sare ku jiraa soo bandhigay bandhigiisa dadkii joogay ba waxa dhahay waxa dhahay tani waaba kaaba xaggan qoraalada iyo suugaanta iyo dayaraan baad kusoo bilowday aad waa tahay Mareykan imika 7 bilood baad joogtay sidaad ii sheegtay ba hadda ka waran Mareykan Mareykan waa baddaas haddii la salaado ka warama waxaan u malaynayaa inaan laga goyoonahay way marka Mareykan waa wadamada ama waa wadanka waxaan dhihi karnaa qof kasta oo maanta banaanka ka jira inta badan uu ku fikiro inuu yimaado waxyaabaha ugu badan ee weliba dhalinyartu aadka ugu fikiraana waxaa ka mid ah fursadaha yaalla ee hadday noqoto fursado shaqo iyo fursado waxbarasho intaba marka waxaan dhihi karaa markuu qofku yimaadana uu ku cusub yahayna ama Mareykan oo kaliya maahe maanta waxaa laga yaabaa adi guriga hooyada intaad ka tagto baadiyo lagu dalo lagu dhahay Bulgaria ama aadigii naga jiray soo eeg kala qad xukuumadda inaad xuntay kala soo kulmi kartid marka meel kastana bilowgeedu wax waaye dabcan way hawlo badan tahay haddii aan dhabaradeegno aan u dadaalin oo aan u adkaysano waxaa la oran karaa waa kula hadlaysa marka waan ku faraxsanahay inaan imi waan ku faraxsanahay inaan joogo inaan waxbarasho ka bilaabo inaan nolol kale ka bilaabo intaba deewa wax loo yimid dabcan ayaan haddan ku weydiiyey jannadii marka la sheegayay ee ma ku aragtay Mareykan Cabdisalaam waa su'aal fiican jannada waa jannada aynu rajaynayno marka adduunka laga tago aynu jecelahay inaan wada tagno jannada adduunkee dadku ku sheegaan Mareykanna waxaa oran karnaa dabcan maadaama aanu weli ku cusbahay oona jannada ka sheekayn karin oo su'aashan ay ku habboonayd maan 10 sano 20 sano aanu joogo ilaa jannadii ka waran oo aan arkayo su'aashan inay tahay su'aal waqti xaadirkan aniga ahaan aanan dee jannada aanan ka wada sheekayn karin laakiin waxaan oran karaa boqolkiiba boqol waa meel u fiican qofka maskaxdiisa iyo halabuurkiisa iyo wax kasta ku fikiraayo uu ka midho dhalin karo dabcan haddii uu dadaalkeeda la yimaado dhalinyaro fara badan baa isku mar soo gasheen xaalkooda muxuu yahay imika xaalkoodu wuxuu yahay qof kastaaba ujeedku meesha u yimi oo ah inuu ama shaqaysta ama waxbarto inuu ka midho dhaliyo unbay tahay dhalinyarta ugu badneed ee haddaan soo wada galana rajun bay qabaan oo rajada qabaan oo ah inay sharci helaan inay warqad shaqo helaan inay xor noqdaan inay noqdaan dad iskuul shaqaysta oo iyagu isku filan oo maanta inta dad kala joogtaana ay rabaan inay ka madax banaanaadaan oo ay iyagu de noloshoodii ay hore u sii marsadaan marka qof walba ujeedku u yimi unbay ku xidhan tahay halku taagan yahay dabcan dee safarada dheer baa la soo galay ayaanay imise wadan baad soo martay wadamo badan baa soo maray qaaran diyaarad ku soo maray iyo qaaran gaari ku soo maray intaba marka adigu waa 10 ma gaadhaan laakiin inta wadamada aan soo maray waxaan oran karaa 6-7 wadan way yihiin oo waaweyn dabcan safar dheer buu ahaa kama geeyoonayno maxaa kugu la yaab badnaa intaad safarka ku jirtay safarkan horta wuxuu ahaa safar ilaahay barakeeyay oo dadka aan isla oran karo dadka uu ilaahay ugu talagalay in yaro kamida inay kusoo galaan Mareykan intaas oo qofa soo gasho qofna ma filanahayn marna inuu Mareykan imaado anigaa simaanta ma filanahayn Cabdisalaam Hadhadi inuu Mareykan soo galo marka waxaan uga socdaa muu ahayn safar dhib badan ama yani oo dhibaato lagala kulmayo sida taariibta dadka nimanka taariibaan ee Liibiya maraan ee Yurub saa ku gali jireen dhibaatooyinka la mari jirin marna lama marayno wuxuu ahaa marad diyaarad saarantahay iyo marad gaadhi saarantahay baan ku soo galay xitaa lugmaan u arkin marka
waxyaabaha ugu la yaabka badan la waxay tahay in aniga marka aan xasuustaan sidoo waxa waxay tahay waxyaabaha ugu la yaabka markaan joognay marka dalkeenii joognay waxyaabaha badan ee dadka la dhisi jiray waxa kamid ah maqla jirnay dalka Mexico waa dal la isku qasho oo dadka lugta laga xiraa way xidhaa way dilaa way garaacaan markaan arki jiray aanu dhex socday Mexico soo galay hotelka ka baxnay magaalada tagnay soo adeegana arko cidna la hadlweydeeba waxa raadinay dadka lugta laga xirinayay la xirin jiray waxa islaan ma wadan kala joogtaan oo Mexico ahayn aan Mexico ahayn haa dibcaw iswaydiinaysa marka waxyaabaha dadku ka aaminaa waxyaabaha lagaaga sheekeynay xaqiiqada marka aragto bay dabcan aad arkaysaa si kala duwan tahay laakiin adigu soo jeegtay wax dhibaato ah adiga gruubkiina kala maydo kulmin laakiin dad dhalinyaro farabadan oo dhibaatooyin xoog la ka sheegtaa jira Soomaa dadku laba u qaybsamayaan qolo soo maray meel jangalka oo soo lugeeyay oo rafaad badan iyo dhib badan soo maray oo waliba ugu badan dhalinyarta intooda badan Yurub ka yimaada marka ka sheekeynayna masas arkeen xitaa oo sheegaya inay waqtiyo badan lugeeyeen inay muddo badan jir ku soo jireen laakiin annaga intaydii meesha dhow ka soo degtay laatiinka soo dhawaatay may arkin wax dhibaato ah mana jiraan cid dhibaato la kulantay ama ka sheekeyn karta maanta in wax dhibaato ah lagu geystay way tii safarkaaga markaynu intaa ku dhaafno hal abuurku ma marka waddankii la joogaa buu fiican yahay oo dee qofka hal abuurka uu ku soo dhacaa mise Mareykanka ku dheeda waxbaad ka tiri hal abuurku mar walba waa wax kula socda waa hibada kula socota una meesha joogtidba marka waxa dareemaysid un baad ku bandhigaysaa waxaana la oran karaa inta badan qofku wax uriyo ama wax qora wuxuu wax ka idhaahdaa ama wax ka qoraa waxay tahay wuxuu markaa dareemayo marka kulli kuma xilna meesha joogtid waxay ku xirantahay hadba xaaladad ku sugan tahay iyo waxa dareemaysid tusaale ahaan safarka dheeraa wax ma ka tiri ayaana maxaad ka tiri markaa su-aal bay ugu badatay ahayd maxaad waddankaaga uga tagtay ama maxaad u taariibtay adigoo waddankaaga wax fiican ku haysta adigoo shaqaysanaya adigoo waxbaranaya dabcan marka maalmihii aan soo galay Mareykanba waxaan sameeyey inaan baldeeniyadu markaa wixii ay tabanaysay ku jiray bal inay soo isku dayda inay saxburin inay banaanka keento marka ereyo waxay ugu soo dhacay ahaa dalkaygu siduu noqdiyo duruufaha nolosha iyo hankaygu durugsanaa kolkaan isla diiday baan qurbiyo u lugeeyay dibad ilaan duco waalid iyo dardaaran horaan qabee jabkiyo daalkii badnaa waxaa ka dambeeyey guul markaan derbi laga dhiciyo jeel iyo ka dhammaaday deyr dibbaan u bilaabay nolol dantaan u imaaday iyo waxaan u degdegay aqoon duruusaha nolosha iyo dad kala noocaan barto gobaa daris la noqdo waxaan diidaba ma arag ilaan qof ducaysan iyo qof qurdaacada lama dhibee dushaalay wada rito waxaan galay nolol dugsoon dhan kale qof daawadiyo dookhaygii baan arko daneyn ii muujiyo dareen igu qaabilo daryeel igu kaabayo diif iyo maalmudanin ceel waxaan u diyaarsanayn dadaalka u sii wadaa halkaan degilaa dhowaan inaan sahankaya dirsho nolosha door wacan hantiyo halkaan doonaayay iyo ma gaadhin bartaan damcee rabow ii door halkii dunida khayr iigu jiro ya salaam waxaan u malaynayaa safarkii iyo waxaad ku keentay haya mustaqbalka dhow aqalkaad dhisi doontaa haddii aad laydaa ama aad dhisi doontaa insha allah haddaan mar kale ku weydiiyo nolosha Mareykan dabcan waddan kastood ku cusub tahay dee marka hore waxyaaba la yaab laad ku arkaysaa maxaa kaa yaabiye Mareykan Mareykan wax badan baa kaa yaabinaya dabcan way hal mid baa laakiin iga yaabisa halka mid iga yaabisa waxay tahay markaan arko qof 20 sano joogay 12 sano joogay 30 sano joogay iyo fursadaha yaala sidoo yihiin iyo saano qofkaas uga faa'iideysan waxyaabahaas markaan arko isku kay qaban waaya dad badan waxa dhahaysaa inta badan waxyaabaha eriyadan waxa kamid ah inay lacag kadibna waxyaabo badan bay lacagta ku ilaabaan oo noloshii kala dee oo kamid ah marka waxyaabaha iga yaabiya taasa kamid ah marka dadun baa intii joogeen deedna iska joogeen hadhow toona iska guurayo oo laga yaabo inuu meel kale ka hilaaco inuu meel kale dadka isaga noqdaan ba haa marka waxyaabahaas iga yaabiya waayo fursado badan baa yaala oo tahay qofku inuu wax barto inuu ka sameeyo
dhalinyar badan oo waxa jirta hadda oo deen Soomaaliyeed oo horumar badan ka sameeyay wadankan marka iyadoo dhalinyartaas aynu oran karno waxay u baahan yihiin dhalinyar kale oo badan oo lagu kaabadeeyo si Soomaalidu isku soo wada saarto haddana markasta waxaad ogaanaysaa dadka inoo soo baxay dadka inoo joogay inay kala duwan yihiin inay aadna u kala yar yihiin 100% 120% inay yihiin dhalinyarta ugu firfircoon ama dadka ugu firfircoon ee soo baxa 80% kalena xagga iska yihiin dad iska xamaasho oo noloshooda kale iyagu isaga mashquulsan dabaan adigu mahalabuur baad isku tilmaantaa maabwaanad baad isku tilmaantaa maqoraa baad isku tilmaantaa haddii lagu yidhaahdo ayaankaaba tilmaan ka bixi maxaad isku tilmaami lahayd qofka marka tilmaan laga bixinayo marka isagu tilmaan iska bixinayo way kala duwantahay maanta waxaa laga yaabaa haddaa faraxo saaxiibadii hor fadhida ku tiraada waa tuma ayaan inay iga bixiso qeexitaanka iyadu markaa iga aaminsan tahay iyo say i aragto laakiin aniga marka la i weydiiyo waxaa laga yaabaa inaan markiiba dib u yaro gurto aan dhaho malaha su-aashaas jawaabteedu way kugu yara adag tahay marka aniga halabuur baas ku tiriya gartay laakiin dee qoraalladana uma yaraystid soo ma sidaan ka warhayo qoraalka xitaa halabuurkii soo gelayaayo hadda maanta dhacdo aad wax ka qori karta halabuur baa tahay oo waxaa jira dad badan oo halabuuraa oo aan gabiyin laakiin wax qoraa oo kale baa jirta marka halabuurkii waxyaabo badan buu koobsanayaa halabuurka ayaanay mahibe ilaahay bixiyo lagu dhashaaba oo qofka la socota mise waa la bartaa dadku waana bartaan waana u dhalasho markasta laakiin qofka barta waxaa ka qiimo badan ama ka heer sareeya qofka ilaahay u dhaliyo maanta wixii marka barato iyo wixii adiga markaa oo haybad ilaahay ku siiyey ama waxaad u dhalatay ay tahay way kala duwantahay way kala dhadhan macaan tahay sugaanta qofka bartay iyo sugaanta qofka waxaan ay kusoo degaane uu hibada u leeyahay markaad aad dhadhamisi way kala dhadhan duwan yihiin dabcan marka anigoo kala dee xisaabtaygu ma jirto soomaa haaya waa tay hadda sugaantaada faraha badan leh xagga jacaylkaynu ku horeynaa ma waxaynu ku horeynaa xagga waalidka oo aad iyagana sugaan ka samaysay kaybaad inoo doori lay waalidka dabcan waxaan ahay curad oo maama ku curatay waan jeclahay markaa hooyada aad u jeclahay sababaha u jeclahay waxaa ka mid ah hooyadu waa udubdhexaadka qoyska mar walba iyadoo ay taasi jirto haddana hooyadu marka ay kugu soo koriso marxalad agoonnimo way kasii dhadhan duwan tahay waxaa dareemaysaa inay laba boos ay dusha saaratay oo booskii aabbanimo kii hooyo labadaba inay dusha saaratay marka waana sugaanteyda aan curiyo ereyda ugu horeeyay ee aan qalin ku xariiqaana hooyay ahaayeen maanta ugu horeysa arka inaan wax samayn karo hooyaan ka sameeyey waa xasuustaa dugsiga hoose dhexaan ahaa waan yaraa ilaa imankadana sugaanteeda inta ugu badan waa hooyada inta badan ka sameeya marka waxaan dhihi karaa dareen aad u fog baa naga dhexeeya aniga iyo hooyada marka xitaa hooyada laga yimaado hooyooyinka kale ee la daalaa dhacaya duruufaha nolosha markaa arka wax laga yaaba inay isku ooyo wax laga yaaba maanta haddii hooyo laga sheekeeyo meesha dhan ina dareenkaygu isbedelo ba aniga marka sugaan badan aan u sameeyey baa jirta markaa taada ugu horreysay horta ma xusuusantahay bal aanu kula egna halkaad ka bilowday horta dhowr erey bay ahaayeen oo isku toostoosan ma xasuusto laakiin inay qoray ba umanaynaa waa ahaaya haddaan dib aan u raaco oo meelaha wax ku qorto waay bal hadda sugaanta hooyada midda nooga soo qabo dulqaad badan hooyo diran dareenbadan hooyo diran dareen badan deyma wacan taqiya saydab darajo badan darbiga noloshiya dunwacan dumarka dunidaba umudan dabiiba daweeya degan daryeela naftayda diraa rabbow ii daadajiya ducada daa'ima u ajiib dadow aamin ku dara dadaashay walaa dartay darxumada casiya xanuun diifiya soo mudatay daal suujeed kuu sii darnaa deerkii aabbee mar dumay nalkii dunidee bakhtiyey markuu damay maalin qura adaa dusha saartay diran galdaloola adayga jiray si aan dadku iiga garan agoonnimatii dayacan adaa iduldhigay facay adaan kuu daalanay dayaxa gaar baada tiri waxaana dawaafayaa dadaalkana ugu jiraa abaalkii durugsanaa kulay ma daboolaye doorkaa naga geysataan qaamuuska ku duugayaa dadnimadaadan macaan dunida gaarsiinayaa kaldeeqay hooyo qurux nolosha adigaa dabare maashaa allah kaldeeqay hooyo
هو يا قروح نلاش أديك نلاش أديك الدبري ما شاء الله وحوي سوان رنتي قيمة له هو إذا مكارتر سمركا إن بدنا ها وي مسيرة بدي أقبل الوضع بين تردد كل جالسين ما يقول ما بلعبه حتى هذا مركا فيسبوك صار دكان قرا كوي غير باو آخرية هاي تايدي أقبى ما وعابا ويقت هيبة هاي هاي عيال يرون أنت بدك تلاقي كهوس شقي سنة يو يسولون يو هو يقت هذا حلقة يا مركا قال كحش وتو درين كده كوينو أقت هاي لكن أنا كرن هو حسن كوسي مية لكن عيال كي رابع شقي سنة يو شقوده دي هيو يقعد أدارة حتى ما كده ملاح في ذاك صوت رز طبعا ده هو يوينك قيمها أتي سي يمتكوين بوي لين لكن مركز سيدان وقالها بسوغان اللورد يقو إيه مركز تيه هو يوانك وشعلها محكو كل دوانت هو يوانك وشعلها ماها واح قريب أهوا واح بركز الله يسكر له كرب لكن السوغان انتاس أدارين أقوبساتي أدار أدكوتي أحديد أيا واح بلوس أخ مركز تاسا كقيمة بدا مروبا واطي حقا شعيلك هي سفر بدنو أن لجوء قونين إن هذا دقو سماي سي أيه ترى كويبت كسوة قبلنا هاي برضو مركور نو دلما أنا دي بقول إلا أبي هي سها إن أنا حسوس توه حكم دا هي استدوى ورس حري رحمت بقى دا وهي ست بدن بس كلفوك أو كشيء كسوة وأنا يستو قدا وشذا بدن بس تي 2 مليون بيا تعب دا وملين عيا وحيران يسامر لبسدي فوقات هذا حدودها كم رجود إلا دنا كم يرمير أطول قاتي مهدوين موشي الدال كيجا تعيي أتكار ميسي بلينا كهلا معلن ما شاء الله وي وهس قيمة لوي هس كلو حشرتي أنا سكلاش قاضو أو أنت بدل نعب كلو بوفيا بريا وتنعب كلو بوفيا هاي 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 dadka dhaliil jiray hadaan iska dhicinaya mudan dhalan dhoolayay hadaan dhulka qabanaya sida qalbi ii dheedan daawaca ku laabaya wixii qalad ee mar dhacay jacaylkan ku dhaafaya sidaad ugu dheertahan dabdab kuugu heesaya hadaan ku dheelahay naftan ku dhiibaya hadaan dibeyn mar qura dhabtan ku saaraya ya salaam way marka way badiyeen adoo 10 heesay meelaha way gaareen badarag sambaas sidoo kale yadana oo jirta heesa bada qaada هسه ده حكم ديدنا وبدأ رخص أنا قاتو سأدي له دلالة تي بانكو دكتا أديك أوديب تانكا إلى شدة سيدا بانكو تعلها درارة هنوضح شهري هدي ليدي لها هل كيس كده مثلاً لا دب تهدان أرن لها هدي من غير ده هرتاي أبليكيشن كبيسي وحوكو فضينا يين الله عقد ركرتو أهل كاجي أصحاب تهدا هدي أتكون وشاي قاردها يوروبيا أمريكا أديكو استعمال يا تلفون كاجا جانتا هذا بكل صوت ديج أبي ستوركا أما بلاي ستوركا وكفى إذا يسوا أبليكيشن كبيسي. سنة ده هندم ب سات كور هاي سايانه. سوغانتي سومالي ده واحد بدم بايس كبدلايو سوغانتي وين مقالو بيسا وتيميج يود ده سرباب تا هيد انت بدن لما تريو بعد تا هراء ده طبعا يدنا دميسو يتن دم بعد واحد كسر ما يسو بعد كور هيكو كل دوين waxay ku kala duwayeen jiilalka ku kala duwayeen oo mar walba jiilka marka jooga waxay fahmayaan baayaga macna u sameeya marka geel iyo mi iyo xal lagu ma halay ku dambe anta hadaan la hooyalay hooyalay leeyma fahmayayde haa haa keen marka maanta oo aan si roo fudud ugu sheego afar erey fahmi karaan dadku sheegtid way fahmayaan oo la jaan qaadaya marka qolo walba si fahmiisa wax lagu sheega marka qoloyinkeena horena deegeeli iyo arrimaha fahmayay qoloyinkeena haddana de waxay fahmayaan oo heesahan dambadeeye la iska fahmi karee oo iska fudud bala fahmaya heesaha arabka waligi aanu dhageysan oo yaani u haystay inay yaani oo iska fan ay yihiin laakiin aan sawsi dhageysan mareeka markan ma waxaan ogaaday dadku raamay wax kale banaa dhageysan sawtu maxay tahay way fahmayaan ereyda ku jirtay fahmayaan laakiin maanta marka la sii waa hadalkiyo music la saaray oo soomaali ah marka dadka halkan ku dhashay iyo dadka ku soo barbaaray raabka si fiican ma fahmayaan laakiin raabka markay timaado waxa la yiraahdaa yaanay boqolkiiba 90 inta dhageysanaysa ama xitaa showyada ka qayb gasha maba fahmaan music ga iyo soomaali umbay u garanayaan de qofku si waxa ku xulantay af soomaalidiisa ku xulantahay
ما أنت المهسي والله دا برتان كده شيء كبر باري برتان كوكاري وحلاقة يا با سجى إن موسيقى يتشاس كاسي معنوي نسميه لكن قفقة كلا ويران ده سومالي جلوه ده كلا يمين وف سومالي برتان المها يري يو قرن يسوي حلاوة حلا حلاقة يا با إريد إنه سيف ودو فهمه سيف ودو نفهمه حلاقة يا با ده شرم به سيسة وهسه مرها قطع وشاد بدن حلاقة يا با هسه عادي كوا عادي قلاص ما يكويس حلاقة يا با نكده وشاد بدن على صوت محيط هاي تتكيب فهمه يا لن يرتب فهمي سمر خير راي ميشة تشوغي مركا حضرك سابا أدوك يسكلاك عادة يابا أدوك يابا قيبا يابا أسلاك الدنبي أيان كابا أدي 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 بضو محط سنت أدوك عمدان وهقاق انتاسنا وحا كودان برنامج كان ومقالة دا منيابوليس أنو كدو بني وحا نمرتي وحايد حلابوركا أما قراغا أما أبواند دا أيان كابا أحمد عيديد برنامج كان انتاسو كودان يهي انتينو ديبا كل مينو نبت قليو فرحي إهل كاقا سحابت هذا يقرابة دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي دي هاقا مالية دي واو اسبوع كيسو في عايز احيو ودكيش يا سماح ما شاء الله صح معك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا